ciyo umada Soomaaliyeed qof kamid musaxiil qari inuu saansan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo ugu hoos noolaado ta shisheeya qorshaha uu kaasu ahaa mabaadii lacaan kaas ahaa markii aan arkay anigoo dadkaygii ku waayay oo dantaydii oo nooga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako milkiya anay kuma lihi boos kuma lihi oo guri kuma lihi oo xoolo ma lihi maxaa yeelay intaan ka tegay markii aan arkay dowladdii soomaaliyeed habka ay ila dhaqantay qaabka ay u shaqaysay gaalka ayaa laga qabtay saddex habeen baa laygu hayay si fool xun oo ihaanaa layla dhaqmay waa layga soo qaaday muqdisho lay keenay waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaanaa layla dhaqmay markii aan arkay iyadoo intii kalay garda duubay oo indhaha layga xiday anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka etoobiya waxay ahayd arrin aad iyo aad iga cadaysiisay markii aan arkay in mar kaleeto eerabon ku yaalla magaalooyinka soomaaliyeed aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda uuxiga naaran bay dhabayn ahayd waa suuragal markii aan arkay intii layga soo dedejiyey aan qiyaasay in sawiran layga qaadanhayo isla markiibana diyaaraddii lagu celiyey markii lay geeyey goday oo isugu soo baxeen soomaalidii qaybteedii xumayd oo goday joog dhaanta markay ugu duqabsadeen aflagaado markay ii miiseen sayii caahayeen markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo kartiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan waxaan aaminay inaanan dal lahayn waxaa iga dhaadhacday oo qalbigaagu isweydiiyey inaanan dad lahayn waxaan arkay oon isyidhi alxamdulilah waxaa iga baqday arrintaasi waa nuga aad waxaana kuu baahay waxaa iga baqday markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo soomaaliyeed oo ka badan soddon milyan walaalo soomaaliyeed oo ka badan soddon milyan oo dareenkaa fooshaxun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooda ila garab taagan arrintaasi igaga baqday runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan waxaan gartay dhibaatada waxay ii geysatay inay ahaayeen ashaas dambiir aan lahayn ashaas shaydaan u hogaansatay iyadana waxaa u furan inay tooba keento waxaan hawlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican walaalayaal runtii ma soo koobi kara mahadcelintiina waan xanaadsadaysnahay waa laga yaabaa hadalku inuu iga dhacdho waxaan markaa ku soo noqon doonaa hadalkayga qaybtisa dambe wixii dardaarana iyo waxaan aan ku shaqaynaya iyo habka aan u ballanqaadi doono waxaan sii wadanayaa mahadcelintii waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ummadda soomaaliyeed ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto oo iyaduna qaadatay door aad u weyn oo gaarsiinaysa dhammaan shucuubta soomaaliyeed barba xaaladaydu halka ay marayso iyo qaabkii loo dhaqmay iyo habkii baarlamaanku u difaacay dhammaan saxaafadda ummadda soomaaliyeed afka soomaaliga ku hadasha waxaan u tabinayaa hambalyo iyo mahadcelin baan iyadana u tabinayaa lambar shan waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya oo go-aansaday aniga oo maxmuus aha oo god salki ku jira inuu iga soo saaro si sharaf iyo maamuus lana ii sii daayo uguna marti qaaday xasiiskiisa waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaare abi axmed habka uu dhaqmay ee isbeddelka ee u suu daayay maxaabiistii ku jirtay jeelasha etoobiya intooda badanna xaqdarro u xidhna runtii ma aha taasi waxaan af ku soo koobi karno ra-iisul wasaare abi axmed wuxuu u muuqday qof cadaaladda iyo sinaanta u soo jeeda qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo iyadana asagana waxaan dhihi lahay halkaa inuu ka sii wado inkastoo u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyin ka jiray ay sidii u socoto waxaan aaminsan nahay in iyadana xal laga gaari doono aad baan ugu mahadcelinayaa qaabku u dhaqmay iyo qaabku siyaasiyiinta kale ula dhaqmay iyo qaabku xubnihii soomaalida ahaa iyo owerlefta u xidhnay habku ula dhaqmay iyo habku usii daayay sida u maamuusay aad baan ugu mahadcelinayaa gaar ahaan aniga qaabku iila tacaamulay iyo qaabku isii daayay isagoon cidina tala ka siinin isagoon cidina wax qorshaha ka siinin
cidade querida, eu cheguei, rag ayaga kamida ma aha isaga uu sheegay ha u sheegay markaan wax ka weydiiyay wuxuu ahaa nin yarintaas in badan ugu soo celceliyay marna si ka fool ka foolaan isaga arag wuxuu ahaa abi guuri axmed oobe runtiina waxaad moodaa inuu jahaan fiican qaatay siyaasiyiinta iyo madaxda siday uga hadlayeen waan la qabaa in jahada la qaatay iyo marxaladda maanta oo eg marxalad kala guura in si fiican looga wada faa'iidaysto nambar lix waxaan u mahadcelinayaa dowladda kenya oo noqotay dalkii labaad ee dadka soomaaliyeed martina gelisay qaxootiyaad u badan oo maliya gaadhaya isla mar ahaantaana xarunteedii ay noqotay xarunta soomaaliyeed dadka soomaaliyeed xarun uu leeyahay oo lagu laga dhiso dadka soomaaliyeed dowladda kenya waxay qeyb weyn ka qaadatay difaaca iyo dibdhiska dalka iyo dadka soomaaliyeed sidaa darteed waxaan leenahay iyaguna waa mahadsantii waanu mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan jeclahay hay-adaha xuquuqul insaanka gaar ahaan fayomaray oo iyaduna si aada u ballaaran oo baaxadda xoogaada uga soo saartay bayaan ay ku cadaynayso dacatiga iyo jirimooyinka ka dhacay welina ka socda gobolka la yihaahdo ogaadeeniya ama soomaali gabagabaasiiya waxaan u soo jeedinayaa madaxda waddamada in ay tixgeliyaan riboodka hay-adaha xuquuqul insaanka oo dadka dhibaatada gaadhay si fiican u soo diyaariyo xaqiiqa ya taas markaan ka soo laabto walaalayaal mahadcelintayda iyo xaaladdayda waxaan ku soo dib ugu soo laabanayaa dardaar haddaa maanta oo dhan wado saad u shaqayseen iyo sidaad u difaacdeen ummadda soomaaliyeed qof walbo soomaaliyana uu maanta isku hadlaynayo dadkiisa iyo sida ay u diidiyayaan sida ay u garab taagan yihiin waxayna gelinaysaa geesinimo iyo raganimo iyo dadaalkeen inaan sii kordhino waxaan jeclahay in aan dib ugu soo laabto mar kaleeto oon soo bilaabo mahadcelintii dadka soomaaliyeed walaalayaal idinkoo mahadsan waxaan idin cadaynayaa idinkana idin kula dardaarmay kow idinka waxaadii dad soomaaliyeed oo danu ka dhexayso waxaan u soo jeedinayaa ummadda soomaaliyeed ee walaalaha ah ee dhalasho iyo dhiig iyo dalba wadaagta inay midoobaan gacmaha isqabsadaan wax wada qabsadaan is-aaminaan wixii xurquf iyo walaalguba ee quluubtooda ku jirana inay iska dhaafaan isna cafiyaan sidoo kale waxaan jeclahay inaan u soo jeediyo madaxda soomaaliyeed inay dadkee soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dadka soomaaliyeed madax cadaalada oo ula dhaqanta si daacada isku mideeya isu keena wanaagooda ka shaqeeya sidaa darteed waxaan leeyahay madaxda soomaaliyeed xilka aada maanta haysaan berri waad ka tegaysaan waxaana idinka hari doona raad taariikheed oo noloshiina ku yeelan doona raad aan ka hari doonin qof walba wuxuu maanta kaga tagay dadkiisa iyo wuxuu kala dhaqmahayaa kula dhaqmahayaa waxay noqon doonaan raad lagu xusuuso oo taariikheed sidaa darteed dadka soomaaliyeed maanta waxay idinka baahan yihiin hiil iyo midayn iyo isu keenid iyo in la cafiyo inay iscafiyaan si daacadan aad u maamushaan taasay idinka sugayaan haddii kale waxaad yeelan doontaan raad foolxun oo weligii idinku reeba murugo aan idinka hari doonin intay hadda waqtigii u fursad maadaystaan madaxda ummaddu waa inay ka faa'iidaysato fursadda dad foolana daacad ula dhaqmaan ilaahayna ka yaabaan wixii xumaan ahe ay wadaan ay ka joogaan markaan saa leeyahay maaha inaan tilmaamahayo gruub iyo dad gaara maaha ee dadka soomaaliyeed madaxdiisa oo in badan oo kamida calasha ay ka timaado inaasaan dhiilaa waxaan jeclahay in aan wax yar ka taabto madaxda dowladda somalilan iyo puntland dowladda somalilan iyo madaxweyneheeda muuse biixi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa siday isugu tashadeen siday dadkoodii iyo deelkoodii u mireeyeen sida ay ammaankiisa u sugeen ay gaadhsiiyeenna doorasho qof iyo cod ah oo lagu kala badiyo haldheeri sidaa darteed dadka kale waxaa la gudboon ee soomaaliyeed
iyo maamuladooda inay walaalahood kaga daydaan horumarka ay gaadheen iyo dadaalka ay sameeyaan. Waxaan leeyahay marka labada madaxweyne deriska ah ee dadkoodu walaalaha yahay, dhibaatada waayahan ka dhexaysay ee ka jirtay tukara, labada oday waa laba oday oo dadka soomaaliyeed aaminsan yihiin inay aad iyo aad rag caqli badan yihiin oo aqoonyahan wax gala. Hase yeeshee, waxaa nasiib darraa xankii laga filayey iyo maanta halka ay dhigeen dadka meelaha qaarkood waxay isku haystaan xalkii roomitin oo layaa tukara. Waxaa ku dhibatay dhallinyaro walaala oo gabdhiya ragba leh yaa ku dhibatay. Waxaa ku gablamay waalid oo ilmihiisu ku dhintay. Waxaa ku agoontoobay caruur yaryar oo Soomaaliyeed. Waxaa ku rafyooday caruur yaryar oo Soomaaliyeed sabab laysugu qabsada hal bugcad oo kamida dalkii Soomaaliya oo dad walaalaa laysugu dilana ma garanayno. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa madaxdaas labadaa gobol, labadaas dowladood in ay ka baxaan dhibaatadan iyo dagaalkan, inay ka saaraan dadkooda, inay u ogolaadaan deegaankaas dadkii joogay ee ka barakacay noloshoodii oo dhulka ku dhacday aada u burburtay, inay mar labaad dib ugu soo noqdaan dalku deegaankoodii oo ay dib u dhisaan kaabalahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxbarashadii ilmahooda dib ayna u dhisaan. Intaas waa in aan ka codsanayno. Waan rabnaa dhammaanteen inaan sidaa ugu codsanno innagoo isku mid ah in ay meelaha khilaafaadku ka jiro iyo xumaantu in laga wada xalliyo si walaalnimo ay uga xalliyo. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed wixii khilaafa iyo kala qaybsanaana inay ku xalliyaan hab nabadgelyo iyo wada hadala inay ku xalliyaan. Aad baan u jeclahay, waana ku codsanayaa. Waxaan ku soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jiro oo dhibaato ah, ha yeeshee waxay ku midaysan yihiin oon ognahay waxaa jira cibaadada Ilaahay, waxaan ahayn ay ku midaysan yihiin inta badan waxyaaba badan oo isku khilaafsan yihiin, wax badanna way ka midaysan yihiin. Laakiin arrinta mar walba khilaafkeeda istaagan ee Soomaali dhex taalla waa arrin duruubya lagu laa dhammaanteed, waa arrin duruub ku ah dadka wada, waa arrin foor xumaan. Sidaa darteed cafis iyo musaamaxa in lasu waafiyo idinkuna aad ka bilowdaan intii la fadhila. Yaan ka rajaynaynaa aan u soo noqdo aniga iyo xaalad anigu sidii aan ugu taagnaa dadka Soomaaliyeed saddex qodob ama afar qodob ayaan idin cadaynaya oo ku shaqaynayo. Kow, qodobka koobaad, inaan dadka Soomaaliyeed ula dhaqmo si cadaalada oo sinaama oon lahayn gobolaysi qabyaalad eex iyo qof jeclaysi midna, inaan ula dhaqmo dadka Soomaaliyeed. Laba, inaan qeyb ka noqdo xal u helidda iyo isu furidda qulubta dadka Soomaaliyeed ee walaalaha, kana shaqeeyo noloshayda, inaan ka shaqeeyo dadka Soomaaliyeed inuu walaaloo gacmaha isqabsado, taasna waa qorshahayga. Saddex, waxaa ii qorsho ah sidaan horeyba ugu taagnaa in aan raadiyo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo xor ah oo ka madax bannaan wax kasta oo gumaysi iyo cadaalis iyo dadkaas hoose maraanshaa ma aqbali doono. Waxaanan aaminsanahay in wixii khilaafaada iyo colaad ee ka dhexeeya ummadaha, dowladaha, urur iyo dowladda in lagu xalliyo hab nabadgelyo iyo wadahadala oo ummadda la gelinin dagaal aan dhammaanayn. Taa waan aaminsanahay in lagu xalliyo hab nabadgelyaa iyo wada hadala wixii khilaafa ee ka dhexeeya dowlado iyo ururo oo inaga inaga khuseeya. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan iyadana ugu baaqo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, maanta wuxuu waajahay in uu ka gaadho xal iyo go-aan fiican khilaafkii dheeraa, ama daga khilaaf maaha, dagaalkii dheeraa ay soo wada galeen shucuubta Ethiopia iyo ta Soomaaliyeed. Wuxuuna ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu go-aan rasmiya inuu ka gaari doono. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa inuusan arrintaa ka soo noqonin ee ka dhabeeyo xaaladda ka taagan colaadda geeskan Afrika ee Soomaaliya oo dhan saamaysay, ee Itoobiya saamaysay, ee kacdoonnada dhalisay, ee abuurtay khilaaf, iyo xataa Soomaali gudaheeda in waxyaaba ka soo dhashaan, ee shisheeye ku Soomaaliya soo gelisay. Waxaasoo dhan waxay ka biqlahayaan xuduntoodu ay tahay gobolka uu yaqaano ogaadeen rigin.
ilaa khilaafkaas ilaa colaadda halkaa ka jirto gobolka la xaliyana weligeed ma degayso. Sidaa darteed laga gobolkaas xal laga gaaro. Waxaan jeclahay walaalayaal idinkoo mahadsan, idinkoo runtii aan mar walba wajiyadiinu farxad gelinayaan inaan idinku baaqo, in aan u wada dareenno, inaan dhammaantan ka wada shaqayno. Waa taydii horaan ku celinayaa midnimo, soomaalinimo, walaalnimo, urfayoobi. Waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo saddexdaas odin la qaado. Kow, Soomaaliya toos. Laba, Allaa wey dhigkii aaminaa awoodde ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh amnigayow. Marka uurka hooyaday ifka uga soo baxay laydiisa udugelin kii waan qariyow arnigayow. Midka kaa hoseedee adoosiga la jira sawmooga isagu inuu kuleeyahay in intaa la qaado waan jeclaan lahaa. Ballanqaadka iyo shaqadaydu waa taa, kama dhex muuqan doono koox gaar ah maamulada Soomaaliyeed, laydinu tuumi maayo, kuma milmi doono. Waxaan u taagnahay Soomaalinimo, waxaan ka shaqaysaa nii sheegay, waxaan tagi doonaa dadka Soomaaliyeed meel kasta uu degan yahay, Kismaayo inaan tago, Xamar inaan tago, inaan haddana ii suura gasho baladweyne, inaan ka bilaabo hawlgal dhinaca rugta ama aan ka bilaabo dhuusamareed, in aan tago boosaasasaan waddada u hayo, inaan soo jiireeyo, in aan tago Lawyacado, inaan ka gudbo oon tago Murixe iyo Dumayra, inaan tago waxaa jira asxaab inay diyaarinayaan ama aan gacan ka sii doono in la qoro tuug inta badan ku aadan aniga iyo saan soo shaqeeyey iyo taariikhdayda ka hadlaya halgankii iyo intaan kala socdo howlgalladeedii iyo intaan kala socdo inahaas buu ku aadan. Yaa waxaa qoraya aqooyo aqoonyahano Soomaaliyeed iyadana saasaad loo soconaysaa goorta uu soo baxana iyagaan ka sugaynaa. Soomaaliya hayo, Soomaaliya hayo, Soomaaliya hayo, shacabka Soomaaliyeed hayo, heesihii yaqaan.